Uqaashan iyo odayaashan ka soo jeeda gobolka Tugdheer ee shirka jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa ka hadlay gaari ay lahaayeen oo darewal lagu waday oo ay isku dhaceen tig ama bajaaj, iyadoo rakaabkii tigta saarnaa dhaawacyadii soo gaadhay ay sheegeen odayaashani in loo xukumay mulkiilihii gaadhiga lahaa halkii looga xisaabin lahaa bay yidhaahdeen darewalkii gaadhigaa waday. Waxaanay baaq u direen guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliland cabasha kula saabsan garsoorayaal ka tirsan maxkamadda sare oo kiis aanan meel la ka soo gelin dusha iga saaray, iguna yidhi 116 xaalad ayaan kugu xukunay. Mudane madaxweyne iyo guddoomiye, waxaan idiin sheegayaa 19-kii bishii 2014 gaali aan leeyahay oo markatuya uu waday Cumar Maxamed Xasan kuna mushahar qaadan jiray ayaa waxa uu ka gudbay wada qaldan, waxa wax shilana nuu gelin. Intaa wadada ka gudbayay waxaa tig baa soo gashay, tigtiina waxay ku dhacday wadada, rakaabkeedina way daadisay. Wax gaaligaygii iyo tigtu ay isgaaleen haba yaraatay ma jirto. Waxaan idiin sheegayaa madaxweyne iyo guddoomiyaha maxkamadda sare, garsoorayaashaasi meesha iga soo geliyeen ayaga yaqaana. Qof aan waxba geysan leh waxaa lagu xukumaaday waa deelqaaf iyo cadaalad darro. Wuxuu anigu mulkiilihii baan ahay, darawalkan tigta ii wadeena waa shaqsi kale, taasina aniga waxba iguma raacayaan, gaaligayguna waxba ma geysan. Gaaliga ila 5 milyan oo ganaax lagu xukumay, 5 milyanna waa iska bixiyay, waa sidii baana kula soo baxay. Tii qodob qof jeebka kala soo baxay haddii la isku xukumayo waa cadaalad darro hoos loo eego. Cadaalad darrona lagu xukumay oo ay nagu xukumeen niman garsoorayaala oo meesha ay kiiskan naga soo geliyeen aanu garan weynay. Nimankaasi arrinkaas taraafiga gacanta ku qabtay, waxba gaadhigaanu lahayno waana lagaga waayay, waduna nin kalu ahaa. Maxkamadda degmada la furay, dadkii tigtaa ninkii waday ayaa lagu xukumay iyo wadihii gaadhiga iyaga. Waxa aanu leenahay cadaalad darrada nimanka garsoorayaasha ah inay soo geliyeen ma yeelayno, aanu waxba ka bixin mayno. Maxkamadda shareecada Islaamka aanu ka taagannahay, xukunka cadaalad darrada ayuu wuxuu ka soo baxay maxkamadda sare, garsoorayaal ka tirsan buu ka soo baxay. Waxaanu qabnaa inaanu ogeyno uu dareen ka haynin guddoomiyaha maxkamadda sare. Kow, marka hore markaa waxay ku socotaa maxkamadda sare ayay ku socotaa cabashada iyadu. Waxaanu leenahay kiiska waa lama jaraababayo guddoomiye. Waxaanu leenahay cadaalad maaha. Waxaanu leenahay ninkale Saciid Baashe Axmed ma qabo, Jaamac ma qabo kiiska, gaarigiisu waxba ma geysan. 2014-kii bishii 19-kii buu kiiskaasi dhacay. Laanta nabadgelyada gobolka Tugdheer, maxkamadaha gobolka Tugdheer dhammaantood waxay isku raaceen kiiska inaanu beri ka nahay si qarsoodiya oo aana goobjoog ka ahayn oo maxkamadda sare aanay u dhammayn ayaa kiiska loogu soo xukumay si qalad ah. Waxaanu aragnaa inuu ex yahay oo aanu dhex ahayn qof aan kiiska gelin oo gacanta waxba ka geysan oo gaadhigiisu geysan oo kiiskaba shuqul ku lahayn baa lagu soo daray. Maanu waxaanu ilaahay uga baryaynaa ninkii xaq leh halkuu ku leeyahay ilaahay ka siiyo. Nimaan xaq lagu lahayn ilaahay uu saarin xaq darro. Waxaanu leenahay guddoomiyaha maxkamadda sare, ilaahay baan kugu dhaarshay kiiska baad ha ku soo gaaro, ka fiirso shirka. waxaanu kaga cabanaynaa kiis aan la ku lahayn oo nala ku xumay oo xaq darraa oo wareegyo badan soo maray oo ilaa taraafigii markii wax dhaceen ilaa maxkamad ilaa xeerarayo mid walba la isugu yimid midna aanan ku jirin. Taasaanu kaga cabanaynaa. Waxaanu uga cabanaynaa guddoomiyaha maxkamadda sare, waxaanu uga cabanaynaa dowladda wasaaradda amniga gudaha, oo waxaanu uga cabanaynaa madaxweynaha wasaaradda cadaaladda uga cabanaynaa. Waxaanu leenahay kiiskaana kuma leh, waa xaq darro, ma yeelayno.
wixii wax loo sheegaraya shariicada islaamka aanu ku garmarinayna waxayna saarto waa qaadan karaa wixii aanan la kulayna ma bixinayno. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.